dhaqtar u dhashay waddanka hindiya ayaa lagu soo waday dacwad ah inuu dad gaaraya 300 qof oo ku sugan gobolka Uttar Pradesh uu qaadsiiyey xanuunka HIV AIDS-ka. Ninkan oo aan shaqada u qalmin ayaa la sheegay inuu isticmaalayay hal irbad oo kaliya, taas oo uu isticmaalay dhowr qof oo kala duwan. Saraakiil ka socda wasaaradda caafimaadka ee heer federaal ayaa booqan doona degmada Uwana, halkaasoo dhibka ugu badan ka jiro. Ma cadda tirada dadka kale ee laga yaabay inay xanuunka qaadaan, balse 300 qof oo ka mid ah 566 qof oo uu ka duwayay xanuuno la xidha caabuqa hargabka ayaa cudurkan laga yaabaa in laga helo. Dalka India ayaa waxaa jira hoos u dhac 150% ah oo ku yimid dadka qaba xanuunka HIV AIDS-ka. Daraasadan oo ay soo saartay qaramada midoobay ayaa waxay ku shaacisay inay 150% hoos u dhacay dadka qaba xanuunka AIDS-ka, balse dhibka jira ayaa dhaqaatiirta aan tababarka haysanin ee sharci darrada ayaa ka buuxa waddanka India, maadaama oo waddankaasi u badan yahay waddan sabool ah. Mustafa Adigabe, BC24 TV, Hargeysa.